kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhowaad wararka dhambaalka wararka qobada wrkeenna aad ku daawan doontaann waxaa kamid noqonaya kal carar xoogan oo ka bilowday mid ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale kumaandooska imaaraadka carabta oo ku soo wajahan halkan ayaan xog idinkugu soo gudbin doona xasaasi ah vilos soomaaliya xasan sheekh iyo sidoo kale madaxdii hore ee wadanka oo isku fahmi waayey laba qodob oo kamid ah ajendaha shirka ka socda muqdisho kaasoo qarka u saaray in lagu kala tago halkan ayaan idinkugu hayna somalilan waxaay bilowday inay burburiso dalagyadii iyo beerihii ku yaalay duleedka magaalada lascanood sidaa arxandarrada ah ee loo dhaqmay iyo sidoo kale tilaabadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo sidaa ay u dhacday komaandooska soomaaliya iyo tilaabada ay qaadeen iyo axmed madoobe oo markaan gacanta ku dhigay xeradii caan oo leh ciidankii lagu soo tababaray ee la toonayay inay jubbaland dagaal kala hortagaan maxabiista la qabtay iyo sidoo kale kuwa la laayey iyo weliba fariinta degdega ah ee ay la wadaageen jubbaland muqaalka shirgaree qeybta hoosan aragtidadna goreeb aannu ku bilowne waxaa bilowday markaan haddii aanu ku hormarno filla soomaaliya iyo sidoo kale madaxdii hore ee waddanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxdii hore ee dalka ayaa isku fahmiilaa qeybo ka mid a qodobada miiska saaran ee shirka ka socda magaalada muqdisho kaasoo diiradda saaraya mustaqbalka ayaa fogee dalka waxaana sidoo kale goobjoog ah mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan xafiiska madaxweyne xasan sheekh sida ay xaqiijiyaen hilo xogogaala oo lagu kalsoon yahay shirkan waxaa laysku marilaayahay laba qodob kuwaas oo madaxweyne xasan sheekh maxamuudu si gaara u danaynayo inuu u helo taageero iyo sidoo kale inuu u helo mabaaddii siyaasadeed oo kuambaqaadi karo qodobka koowaad ayaa ah arinta muddo kororsiga madaxda dowladda federaalka iyo sidoo <laughs> kale dowlad goboleedyadu ay isku raaceen kaasoo la doonayo in muddo hal sana ah loogu tuuro madaxweyne xasan sheekh maxamuud si uuusii ambaqaado hogaaminta wadanka waxaa intaas sii dheer in sidoo kale ay vila soomaaliya miiska soo saartay qodob ka mid ah qodobada kale ee ay ka mid ka yihiin nisbadda lagu sameeya dastuurka iyo sidoo kale habdhiska dowladda ee dhinaca federaalka arintaasuo ayadana muran badan uu ka taagan yahay dhinaca golaha siyaasiyiintan ay soo fariisteen iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ee ku sugnaa madasha ayaa miiska soo saaray in marka hore laga wada hadlo arrimaha ammaanka iyo sidoo kale marxaladaha kala duwan ee dalka ku galaaman arrinta s c oo madaxda qaarkood ay miiska soo saareen isigoo na jeediyeen in xal waara laga helo balse arrintaasi waxaa lala tuuray midda gobolka banaadir iyadoo weliba lagu heshiiyey ina dib loogu soo noqdo balse laga heshiiyo qodobada hadda siyaasadda dowladda hortabinta u leh ee arrinta doorashada isbedelka dastuurku uu ka mid yahay iyo sidoo kale muddokororsiga loo sameynayo xasan sheekh iyo dawladdiisa arrintaas ayaa qarka u saaran in miiska lagu kala tago waxaana iskaga tegay isla markaana ku gacan sayray guddoomiyihii hore ee golaha shacabka soomaaliya waxaa sidoo kale aasna ka dhaqaajiyey madaxdii hore ee dalka oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee puntland docr cabdiweli gaas iyo sidoo kale cumar cabdirashiid cali sheer maake iyo xubno kale kuwaasoo ku gacan sayray muddoka rorsigaase waxaa sidoo kale ayagana ku gacan sayray reaarhii horee soomaaliya cumar rearhi horee soomaaliya maxamed wa xasan cali kheyrre iyo sidoo kale cali maxamed geedi dammaantood waxay sheegeen in muddo kororsi lasoo tijaabiyay natiijadeisa arintaas ayaana miiska saaran halka madaxda qaarkoodna ay arintaasi ka caga jiidayaan oo ay ka gaabsadeen dhinaca kale aannu eegna kal carar ayaa ka bilowday mid ka mid a magaalooyinka xarumaha u ah dowlad goboleedyada dalka waxaana kusoo wajahan kumaandooska imaaraadka carabta kuwaasoo doonaya inay qaadaan tillaabooyinkii ugu culeyska badnaa uguna saameynta weyne ee xagga militariga magaalada dhulka ayaa la dhigayaa haddii aan si deg dega loo qabanin islamarkaana aynan kaga bixinin ciidanka mudada shan iyo tobanka sana ka badan maamulayey diyaaradaha dagaalka ayaana ku diyaarsan xilligaani markab ku sugan biyaha badweyntahiindi ee soomaaliya iyagoo doonaya inay si deg dega u qaadan howlgalkooda sida aynuo xaqiijiyeen wararkaanu helayno kal carar ayaa ka socda duleedka iyo sidoo kale gudaha magaalada waxayna sheegeen inay cagta marin doonaan saacado iyagoo weliba dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oousoo jeediyey in la helo qorshihii iyo sidoo kale habraacii tooska aha ee lagu howlgelin lahaa ciidanka weerarada fulinaya waa magaalada buu-aale ee gobolka jubbada dhexe oo ah xarunta dowlad goboleedka jubbaland waxaa ku wajahaan howlgalka ugu cuuslaao xagga cirka iyo dhulka waxaa qeyb ka qaadanaya dowladda kenya oo ayana gacan ka geysanaysa howlgalkan waxaana la doonayaa in cirka iyo dhulkaba rasaas ooda looga qaado aaggan si ugu dambeyntii loo soo afjaro guud ahaan wax walba oo ka soo horjeysan kara dowladda iyama dowlad goboleedka jubbaland diyaaradaha dagaalka ee dalka imaaraadka oo turkiga bedelay ayaana doonaya inay duqeymahaasi fuliyaan duqeymaha waxaa fulinaya diyaaradaha f labayo labaatan iyo sidoo kale f sit iyo sidoo kale weliba helikobtorada gurmudka deg dega iyadoo weliba ay qeyb ka yihiin diyaaradaha druniska ee dalka imaaraadka carabta wasoo ayaguna doonaya inay fuliyaan howlgalada ghaaska dhinaca kalena madaxweyne axmed nadoobe ayaa u dabaaldegay in la qaaday tillaabadii ugu horreysay islamarkaana lagu aqoonsaday ciidankii tababarka kusoo qaatay degaanka caanoole ee duleedka buaale kuwaas oo laga dilay todobiyo toban halka tiro kalena maxaabiis ahaan gacanta loogu qabtay kuwaasoo fashiliyey xog badan oo la xiriirta sida ay jamhadahooda u howlgalaan iyo sida ay u noolyihiin marxaladda ay ku sugan yihiin iyo moraalkoodu sidau yahay taas ayaana dhiira gelisay in si deg dega fariimahan ay ugu bilowdaan dalalka caalamka ee taageeraya soomaaliya maadaama dalka imaaraadka carabtu uu dhowaan la wareegay taageeradii iyo booskii dowlada turkiga ayay dowladda federaalku waxay u aragtaa in ay ka qeyb qaadato xukuumadda bodubai howlgalada xagga cirka waxaana la aaminsanayahay in imaaraadku uu leeyahay awood militari oo ballaaran iyo sidoo kale ka goonaashihiisu inay abuuri karaan in dhulka lala sino magaalada iyo sidoo kale goobaha kale ee ku hareeraysan taasoo adkaan doontaa in laga badbaado ama marxaladaas ay ka badbaadaan dadka shacabka ah dhinaca kale haddii aannu eegnana somalilan ayaa u muuqata inay cagta marisay beerihii iyo sidoo kale dalagyadii kala duwanaa ee ku yaala dulaedka magaalada lascanood ee gobolka sool militariga somalilan ayaa soo duubay iyagoo weliba jaraya oo ku jeesjeesaya beerihii babayiga iyo sidoo kale dhirta kala duwan lahaa ee ku yaalay degaanka dhuxun halkaasoo ay fariisin ku leeyihiin cdnka milatriga somalilan waxaa la arkay askarsi jsj u jaraysa dhirta islamarkaana baabi'inaya beerha waxayna ku dhawaaqayeen eraya ay ku muujinayaan nacaybka iyo cunsuriyada ka dhexaysa labada dhinac iyadoo weliba sidaynoo xaqiijinayaan wararkii ugu dambeeyey milatariga somalilan arintan kaga god leeyahay in dhaqdhaqaaqyadu ay bataan yo sidoo kale in beeraleyda qaarkood ay isku dayaan in ay wadahada la galaan ama in ay isku dayaan in dhulkooda loo nabadgeliyo si ayaguna ay uga baxaan guud ahaan wixii taageera a oo lagu tuhmayo in ay siiyaan sc oo markan iyadoo dagaal adag kula jirta somalilan waraaugu dabeey anhelyntima duqeymaha ka socda aagga si ay yihiin kuwo sii laba jibaarmaya marab marka ka dambeysa marka la fiiriyo dhawaaqa madafiicda culus ee la iswadaarsanayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda galbeedka iyo bariga iyadoo weliba guuto ciidan oo wada tajaadiid gaashaaman oo ka tirisa militariga somalilan ay saacadihii ugu dambeeyey ay gaareen jidda galbeed ee magaalada lascanod halkaas oo ay ka soo galeen ciidan kasoo ruqaansaday gudaha somalilan islamarkaana wataa gaadiidka gaashaaman oo ay ku rakiban yihiin qoryaha babayaasha culus dhinaca kalena xooga ac c ayaa sheegay dhankooda inay sameynayaan isdifaacid iyo dabagala waxaana si toosa loo beegsan doonaa shakhsiyaadka ku jira maamulka iyo sidoo kale xubnaha kala duwan kadib markii uu bilaabay in kadib markii uu goostay xildhibaan ka tirsanaa golaha wakiilada somalilan balse safka hore kaga jiri jiray halgenka dagaalka ayay dad badani waxay dareemeen in guleed garaad iyo sidoo kale ciidanka kaga sugan aagaas ay suurtogal tahay in ay dhisdhiibidooda sii wataan maadaama somalilan cududii militari a ugu adkayday geysay aagaasi heerka hanjabaada s c iyo sidoo kale ciidamada puntland qeybo ka midana uu hoos u dhacay iyagoo weliba ka warwarsan saameynta dagaalkan iyo khasaaraha baxadda leh iyo sidoo kale in uu leeyahay dagaalkani halis weyn oo nabadgeliyo oo aan laga badbaadi karin isla markaana suurtogal ay tahay inay ku nafwaayaan shakhsiyaad badan taas ayaana horsee day n ay ka gaabsadaan in ay dagaalkan iyo diriirtan sii taageeraan qaar badan oo ka tirisan saraakiisha s c kuwaasoo kuwa ay u goosteen dhinaca somalilan halka kuwo kalena ay aadeen dhulka duurka iyo miyiga si ay halkaasi ugu maataan oo ay kaga fogaadaan xaaladaha dagaalka muqaalka shirgarao la saar qeyb toosan aragtidaada nogu reebo ka xurno wararka dhambaala wararka nabad gely